hotel maamuuse magaalada hargeysa waxaa isugu yimid salaadiinta odayaasha waxgaradka boqorada caaqilada mid ka mid a beelaha dega gobolka maroodi jeex saaxil togdheer iyo sanaag waxaanay boqoradani iyo salaadiintani taageereen shiray hore u shaaciyeen guddiga beeshaasi waxaana kulankaasi goobjeeg ku ahaa suldaanka guud ee beelahaasi suldaan cismaan suldaan cali suldaan madar boqor raabi yuusuf cabdilaahi boqor faysal cismaa faarax xaamud iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay intii kulankani socday waxay salaadiinta boqorada iyo xubnahan kale halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan waa kuna iyagoo arrintani ka hadlayaa guddida beelaha garxajis iyo dhammaanba maxaa khiyaarta iyo odayaasha madashan fadhiya ee ka soo qayb galay shirkan aanu qabannay ee jaraa'id saa la sheegay waa idiin mahad celinaynaa aada iyo aada baanu dhammaantiinba idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen guddida guud ee garxajis iyo khiyaartiina kaleba ee aa noogu timaadeen madal waliba dee waxay leedahay munaasabadeeday leedahay sidaa la sheegay ee salaadiintii iga horreeyay sheegeen waa ku urursan iyo ku kooban yahay inaanu marka u horreysa bogaadinno aada iyo aada baanay ugu mahadsan yihiin guddidu intay xilka haysayna runtii guddi aada u qiimo badan oo barakaysan oo runtii muxuu ahaa jiifka wuxuu yidhi haddaanu qaldanayn halkan la iman mayne meelahaas qalad boorta kamaanaan arag runta marka laga hadlayo laakiin waa maxay ahayd waxa weeye waa guddi barakaysan intay hawsha soo wadeen horena waa ku hambalyeynaynaa waa ku bogaadinaynaa waa ku sharfan yihiin maanta oo ay go-aankii maxay ahay ugu dhawaaqeen beesha inay danaheeda ka tashato oo shir guud isugu timaado oo xilliga iyo meeshana lasoo sheegi doono guddi qabanqaab ay u sameeyeen hawsha ay qabteen aada iyo aada bay ugu ammaanan yihiin waxaanay shirkan jaraa'id iyo madashanu ku urursan tahay oo aniguna aan runtii shirka inoogu soo gebagabaynayaa waxa weeye shirkaas sidaasaanu annaguna ku waafaqsannahay haddaanu mustanbeedkii salaadiinta nahay oo aanu maxay ku bogaadinaynaa insha allahu shir midho dhalo oo khayr leh sidii kuu horana in ilaahay inooga dhigaabaynu rajaynaynaa waqtiga iyo madasha iyo maxay ahay arrinta qaybta hadhayna guddidaa inoo daadihin doonta iyadaa hawsha inoogu maqano dee aynu u agmanay marka dee iyadaynu markaa wixii dambana hadba meesha maxay ahay waqtigeeda ayaynu kala socon doonaa tirsiga sagaal bisha diseembar waxaanu shir saxaafadeedkan u qabannay oo dadka isugu yeednay awalan ilaah baa mahad iska leh mahadda labaad inaanu mahad celino guddiweynaha garxajis kuna hambalyayno shaqada weyn ee ay qabteen isla markaana caddayno haddaanu nahay isimada mustanbeedka guddida garxajis inaanu taageersannahay oo waafaqsannahay shirka ay ku dhawaaqeen sidoo kale inaanu taageersannahay guddida qabanqaabada ee ay magacaabeen dadka guda iyo dibad meel kasto ay joogaanna waxaanu ugu baaqaynaa shirka ay ku dhawaaqeen guddida garxajis ee ah mid laysku waafaqsan yahay mustanbeedkuna taageersan yahay guddida qabanqaabadana ay magacaabeen in la taageero taageero mug iyo miisaan la meel walba looga muujiyo sidaa la sheegay ayaanu u qabannay waxaanu ku taageerannaa oonu taageero ugu muujinannaa guddidu go-aankaa wanaagsan ay qaadatay ay ku magacaabeen guddida qabanqaabada ay ugu baaqeen shirka guud ee beelaha garxajis oo aayahooda ka tashanaya baanu ku ayidsannahay ujeeddada shirkuna waxa weeye nuxurkiisu arrintaa ayidaadiisa marka waxaanu u sheegannaa guda iyo dabadba in shirkaas sidiisa loo qaato oo loogu camal falo oo lagu taageero meel kastoo ay joogaan annaguna sidaasaanu ku taageersannay oo aanu ku ansixinnay waa billaahi tawfiiq waana mahadsantihiin cismaan axmed cismaan star tv hargeysa